الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ساكي كلمة waxay ku saabsan tahay حفظ اللسان عن الآفات. carabka inaynu ilaalino kana ilaalino dhibaatooyinka uu noo soo jiidaa. carabku waa nicmo ka mid ah nimcooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. waa nicmooyinka waaweyn ayuu ka mid yahay. walidaalik isagoo sidaa nicmada u ah, haddana xubnaha jirka uu ka kooban yahay ee bani aadamka ah waa xubinka ugu halista badan weyn. sababtoo ah carabka isagaa khayrkana shaqeeya, shartana shaqeeya. sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa carabku waa mindi laba af leh. bimacnaa xagga khayrkan haddii loo adeegsado khayruu gooyaa, haddii xagga sharta loo adeegsadana shartuu shaqeeyaa. sidaa darteed shareecada islaamku waxay in badan oo badan ku baraarujisay carabka in la xakameeyo. oo maxaa laga xakamaynayaa marka? dhibaato kasta uu carabka soo keeni kara, sababi karta, dhibaatadaas sabab u noqon karta qofka adduunka intuu joogo camalkiisa inuu hagaago, balse aakhiro inuu ka mid noqdo min ahli naar. waayo asalka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. qofka muslimka ah waa qofka ay dadka muslimiinta ka nabadgalaan carabkiisa iyo addimihiisa, bimacnaa inuusan qofna dhibaataynin. walidaalik nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. qofkii iimaankiisu dhammaystiran yahay oo alla rumeeyey, aakhiro inay jirtana rumaysan, bimacnaa aakhiro in laysoo bixinayo, laysxisaabinayo, ilaahay hortii la istaagayo, qabriga qofka keligii inuu ku noqonayo, xisaabaadkan keligii inuu ku noqonayo, halkaa la wada joogo, la dhibaataysan yahay. qofka rumaysan falyaqul khayran aw liyasmut. wax wanaaga ha ku hadlo mise ha iska aamuso. sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. sababtu waa maxay? qofka intuu aamusan yahay asagana wuu nabadgalayaa, inta kalena wuu ka nabadgali. walidaalik ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nala hadlaa wuxuu leeyahay, laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. yacnii dadka intooda badan hadalka ay ku hadlaan, ilaahay wuxuu leeyahay in badanoo dadka ka mid ah hadalladoodu wax khayra ma leh, wax khayroo ku jira ma leh. oo ilaa iyo kuwa ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa amraya maahane, aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. saddexdaa baa laga soo reebayaa. dad hadla hadalkoodana khayr ku jiro, saddexdaa wixii ka dambeeya aanan ahayn hadalkooda khayr maluu yidhi nabiga ilaahay subxaanahu wa tacaala. sababtu waa maxay? yacni qofkan sadaqa inuu amrayo, inuu dadku ku baraarujinayo. sootii annaga aan soo qaadanay suuratulmaacuun markaan tafsiiraynay, yacni walaa yaxudu calaa dacaamin miskiin. yacni qofka inuu dadka ku baraarujinayo, dadka masaakiinta in la sadaqaysto, wax la siiyo, khayr loo galo, ama inuu dadka wanaagga faro, ama iyo inuu maaragtaye dadka heshiisiinayo. intaa wixii ka soo hara ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hadalkaa khayr kuma jiro. walidaalik qofka carabkiisa inuu xakameeyaa waxay ka mid tahay waajibaadka sida gaarka u saaran. maalin maalmaha ka mid ahaa mucaad ibnu jabal nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. markaasuu yidhi
نبي وحو شيغي اريما بدن وحو شيغي اريما وحو شيغي waxa kamida diinta cibaadad waaweyn wuu sheegay markaasuu yiri mucaado muku sheega intaas oo dhan waxa ku ilaalin karto markaasuu mucaad ibn jabal wuxuu yiri ha nabi maxamed oo sheegay kaleey salaatu wasalaam nabi markaasuu aragtiisa qiimaha badan intuu banaanka u soo bixiyay wuxuu yiri kuffa alayka hada mucaado kan iska ilaali kan qabo aragtiisa intuu banaanka soo bixiyay sida uu qabtaba wuxuu yiri mucaado mid kan iska ilaali wa nabi maxamed aragtiisa kaleey salaatu wasalaam markaasuu yiri nabi maxamed maalinta qiyaamaha manala weydiinaya manalo qabanaya wax kasto anaga aan ku hadalno wax kasto adiga aad ku hadasho qiyaamaha manalo qabanaya anaga aan ku hadalno nabi wuxuu yiri kaleey salaatu wasalaam wa hal yakubbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim illa hasaidu al-sinati dadka naarta wax kala geeya male illa arabkooda waxay ku shaqeystaan baa naarta geeya sida darteed marka arabku ilaalintiisu waa waajib gaar ah qof kasto muslima saaran waa inaad isweydiisaa way markaad hadlayso war hadalkan aan ku hadlayo ma khayr baa ku jira mise shar baa ku jirta sida darteed arabka waayaha dambe ama zamankan waqtiyadiisa dambe arabka wuxuu noqday ilaalintiisu mid aad loo fudeydsaday waxaad arkaysaa laba qof oo meel isku timaada ma jirto ilaa qof kale sharaftiisii arrimihiisa ka hadlaya walidaalika arabku dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah nabi wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha waxaa imaanaya yiri nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi qof acmaashiisa waaweyna imaanaya salaad badan wata soom badan wata sadaqo badan wata cibaadooyin waaweyn wata laakiin haddana ka mid noqonaya dadka naarta gala walciyaadu billaah حسويدين مرمركا صلاة وحياة قفك قيامه وقبت بالي علىك إلهي صانكو وحاول كمد يهي أعمال شمالين قيامه مركي لتغو قفك وقبت بالي إلهي سبحانه وتعالى عربيسي عقابتيسا ولذلك قفك إساقو أعمال ووين وطا أيو ماشي إيمان آيا مركا سوحا ماشي إيمان دونا دد كلا إساقو عربكيسو كدباتي markaas acmaashii laga soo qaadaya isaga wanaag laga soo qaadi dadkii kala miisaankooda xasanaadka loogu daraya markaas intay ayaga jannada sida ku tagay acmaashii isaga uu lahaa ayaa dad uu sabab ugu noqonaya inay jannada ku tagaan markay jannada saa u tagaan oo dad kale ay halka joogaan oo dhooban yihiin dembigoodii xumaantoodii sayi'aadkooda inta la soo qaado ayaa isaga kafadii miisaankiisa sayi'aadka la saari markaas waxa raajix noqonaya dembigiisii markaas qofkii ahlu naartu ka mid noqonaya saadateed marka arabka ilaalintiisu waa laga maarmaan maxaa laga ilaalinaya wax kasto dhibaato ku keeni kara oo dhibaato adduun iyo dhibaato aakhira ku keeni karta waxa kamid ah sidee marka aan ku ilaalin karna arabkeena أسبابهم كو إلالي كرنا عرب سيدين كو إلالي كرنا إلهي سبحانه وتعالى وحوليه ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد روح كستو الدنيا سارا هذا الأكوهد لا مجرته إلا ملائك بقربي سارا أو هذا الكاقوريسا هذا الكستو أكوهد ما دام الله قرأي هيو باهانتا مركا إن الحفظيو سيدين كو حفظين كرنا مركا حلو حفظين كرا قفك إنو أغادو إنو إلهي أجيدو أو إلهي أركيو إلهي أويهي سميع بصير يعلم السر والجهل إلهي إنو أغيهي أكورهيو أويقانو وحيابها قرصون وحيابها مغضب إنو إلهي أركيو إنو إلهي سميع يهي ومغلايو وحكستوك هذا إلهي إنو مغلايو وبصير يهي أجيدو وحكستوك سمينيو قفك انت هدو اوغيهي عربكيسا وحكمين كرا وحكمين وحكمين كرا قفكو انو كفكرو انتو سنحد لنكو وينك فكرتا بسوي ديزا والهدي عن هذا الكام حد باتك ايمان كرتا هدي ايكوسو بحد هذا الكائن دباتك كاغا ايمان ايسو وينك كاقابستا وكامستا هدي كلامة دباتك كاغا ايمان ايسو
والنبي عليه الصلاة والسلام حديث في هذا التام سوى آخرين يقول كيري من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت يعني متك آخرية دون يعني اللي آخر بر ميسن خير هكوها الله مساحة سكاع مصر وحكمت أسبابها لو إلى الانكار أرضي باتين لو هاي وحيابها الكور سيدا إلى كوكو ليس توح برشلة وحكمت الإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى إلى بادسه ذكر إلهي سبحانه وتعالى حسك إلهي النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقال كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بالنبي عليه الصلاة والسلام والله كلمة عرب كان ويكوف ضده وميزان كان حسنات كان قيامها مركا تكتن ويكوع سليليسا وأعماس هذا ونادي تبوحينيسا والله كلمة إلهي نكوع جعلانا سبحانه وتعالى إذا إلهي تعالى كيس وحيابها الوقار وحكمدا الإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى وحو النبي عليه الصلاة والسلام روحا هدو إلهي جعلانا إلهي أدونك سارا جعلانا وحو أطواق يا جبريل بوعايا وحو ليا جبريلو هبل وأدونك سارا أدونك يقع أنيقا جعلاني أنيقا جبريل أهنا جعلو جبريل با جعلانا عليه السلام مركو جبريل جعلانا فنادى جبريل إلى أهل السماء بل سماد وحي جوغ ملائكة أي أطواق يا جبريل مركا سوليا أدون هبل لغو مقعابه أما أدونت هبلاي لغو مقعابه كل كجوغتا إلهي با جعلاني أنيقا وان جعلاني أدين كان جعلانا أي ملائكة جبريل أمر كبحنايا markaasay samada wixii joogay malaa'ika waxay jeclaanayaan maxay ruuxa bani aadamka ee adduunka jooga walidalik al-ikthar min dhikri Allah subhanahu wa ta'ala waxa kamida faa'iideysa in carabka dhibaatooyinkiisa aad kaga badbaado jacaylka Ilaahay subhanahu wa ta'ala aad ku hesho sidee lagu ilaalin karaa carabka waxa lagu ilaalin karaa in dadka wanaagsan ruuxa inuu la saaxiibo iyadan waan ka hadli doonaa ta'thiru suhbah ama saaxiibtinimada raadka ay leedahay maalin kale ka hadli doonaaye waxa kamid ah marka in qofku dadka wanaaga badan ee ahlu khayrka ah dadka aqoon-yahanada ah garaadkan kaga wanaagsan adduun iyo aakhirad kaga horeeya acmaasha wanaagsan sameynaya inuu ruuxa la saaxiibo لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وحو ليا المرء على دين خليله خفك وحكو الدين هاي بيري صاحب كيسا روح مركا الرواين لا فيريو صاحب كيسا لا فيريا هبل بالي مدبا وحيري هبل هداد ربطو إنان كشيغو واحد أديك تاي هداد ربطو إنان شيغو صاحب كاق إيشيغو بمعنى قفك الصاحب كيسوكو يا إساقان أويه صاحب كاق هدو وناكسان يهينا واد وناكسان تا هدي صاحب كاق وحوي يهينا واد حنتا نبي عليه الصلاة والسلام وحويري asagoo kala miithaalaya saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan isagoo miithaal ka sameynaya nabi wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam midka qofka wanaagsan la saaxiibo wuxuu la mid yahay ka xaamilil miski qof waxyaabaha udgaaya carafka badan qofka iibinaya ama haysta ayuu la mid yahay saddex midkood baa ku banaan waxa udgaaya markaad tagto inaad agtiisa wax carfaa aad ka soo hesho oo sankaaga waxyaabaha udga inuu ku soo raaxaysto oo ay soo jeclaato mase inuu kuu soo mariyo misanahe inuu ku siiyo soo saamaha ama qofka xun qofka la saaxiiba nabi wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam kanaafiq al-kiri qofka yani birta afufu la mid yahay ninka alxamiista maanta ee birta sameeya ee labada alxanka bir lagu dhalaalinay sameynaya agtiisa daad tagta maxaad ka soo heli birta qaaca ka soo baxaya iyo qurunka ka soo baxaya inaad qaado oo caafimaad ahaan ay ku dhigto masane dharkaaga inuu soo gubto intaaba laga soo faa'iidaa wax kale ma jirto walidaalika nabigan calayhi salaatu wasalaam sidaasuu leeyahay almaru calaa diini khaliili wuxuu kaloo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam in ruuxa uu iska ilaaliyo wuxuu ku hadlayo laanna nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu leeyahy ina alcabda la yatakallamu bilkalima min sakhati illaahi لا يلقي بها
بالا يهوي بها في جهنم روح وحد أركيس هذا الوسكاج هذا وحبو شيء أكتس ويكفض لكن كلمة داسي وكهد لي كلية هل كائري شيء أيا وحي سبب ونقوليسا إنه نار جهنم كدا دعو قالوا جهنمنا وما أدراكم ما جهنم حيتاي حكوا بيسي إلهي معنى قيامها جهنم مركي لكانوا وحلايا هل امتلأت ورجهنمي مبوح سنتي مركاسا وحي لها هل من مزيد إلهي يقدرات ما يسا جهنم محال غشدا نار إلهي محال غشدا وحال غشدا محي ضدك إيا نجحانتا لغشدا وحكا لغشدا مالا ولذلك هذا ربطين تكبد بادو وإن هذا الكاركو هذا ليس هذا سكاي لاليسو ما غير بالكجري مسماي ما أنت أدينك أرضي باتهين أنت بتصل هذا الكوحي كوكو بدل داي قفل بمصبحير أنتو يسكسو قاطو وبتصل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ويوضع يدع نبي عليه الصلاة والسلام يقول قفك يرى سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر قفك هالمر يرى هذا جنة إلهي قيد وطلع وهي الجنة قيدها لغو بيرتا دونك لغو بيرتا بيه هذين ومعاينين عيد هذين وعيد ونكسن بوير النبي عليه الصلاة والسلام حديث كيسي ولذلك الدونك المرك هذا الكوحان كسو كوبايا أيها الطلاب والطالبات وحان هذا الكوكسو خلاصين الدونك أنت نشوفنا وحيا نبي الشيخ عليه الصلاة والسلام خفك أغدر oo ummadiisa kamid ah 70 sano mid ka gaaraway 70 wixii dhaafa waa qof naxariis Ilaahay ku gaaraway qofka haduu 100 sano joogo mise 1000 sano uu joogo adduunkan waa tii laga tago kullu shay haalikun illa wajha Ilaahay hortiisan tagayna ruux kasto anaga naga mid ahna Ilaahay asay kaligiisu hor istaagi doona cid u yeelanaysa ma jirto إلهي عن كيابه أدون كان والغا تغي عربك حفظية أو وحا كهاد ليس إلاني أو عداد أديك يعني أدلحد ليس إلاني باتسو رالي أهانشاه ربي سيدات كوغاري لهاي هباتساني سيدات إلهي عردي سي عقابتي سيدات كوغاري لهاي هباتساني مركوحا لاي أو نفتي نبع لاي وردون كان تلتشوغو ووحي ري إلهي سبحانه وتعالى أكتي صام أن أدواني والله أعلم وبال